maanta waxaan barnaynaa waxa la yiraahdo demonstrative pronouns iyo possessive pronouns insha Allah aan la socono dhageysi wacan maqal wanaagsan demonstrative pronouns magacyaalada waxna tusiya wax ishaara ee demonstrative pronoun magacyaaladaas ayaga wax tilmaama is a word waa eray that shows kaasoo tusiya noo soo bandhiga bila la furay demonstrates soo bandhigis which person kaasoo qofku or thinking ama shayga is being talking about laga hadlayo oo laga hadlayo ama laga sheekeynayo such qaas aan ee pronoun magacyaalada bontis waxay tilmaamaan ama noo ishaaraan to a person qof or thinking ama shay and they are waxaa ka mid ah demonstrative pronouns ka dalwida waxaa leedahay waxaa ka mid ah this, these, that, those. This waa kan ama waa tan bulalkeedu waa these kuwan waa wax ku dhow that waa wax meel fog wax naga jira waa kaas ama taas those waa bulalkeeda waa kuwaas this and these kan iyo kuwan refer waxaa loo qaataa to a thing shay which are nearby kuwaasoo adigu ku dhow wixii ku dhow waxaa loo qaataa this oo singular this waa pluralkeeda this and these refer waxaa loo qaataa to a thing shay which are kuwaasoo nearby adiga aad kugu dhow that kaas ama taas and those oo pluralkeeda ah refer waxaa loo qaataa to thing shayaalo which are far away kuwaasoo adiga ka fog wixii ka fog waxaa loo adeegsadaa that pluralkeeda waa those example sentence jumlooyin oo example wata this goat arigani haas wuxuu leeyahay two kids laba caruur ayuu leeyahay ama laba ilmo this waa ka smash these are kuwanin waa my teachers waa macallimiintayda these are my teachers kuwan waa macallimiintayda that house gurigaasna belongs waxaa iskale to my uncle adeerkay ama abtiga ay iskale uncle adeerna waa la dhahaa abtina waa la yidhahdaa that house gurigaasi belongs waxaa iskale to my uncle adeerkay those girls gabdhahaasina are waxay yihiin my sisters waa walayaashay walaalahay waa ila dhashaan those girls gabdhahaasina are my sisters waa walaalahay haye cashirkii kale aan sii gudubno cashirkii labaad oo ahaa possessive pronouns waa magacyaalada lahaanshaha ah magacyaalada wax milkiya oo lahaanshaha ah a possessive pronoun qaadadiis marka hore maxaa leedahay is a word waa eray that shows us kaasoo na tusiya wuxuu na tusiyaa ownership milkilanimo lahaansho a possessive pronoun is a word waa eray that shows us kaasoo noo tilmaama noo soo bandhiga ownership milkilanimo it shows wuxuu na tusiyaa that taas something shay belongs uu leeyahay to somebody qof or something else ama qof kale ama shay kale something else ama wax kale uu leeyahay qofka and they are waxaa ka mid ana 7 parts waxay yihiin ayaga soodaba waa 7 parts which are kuwaasoo kale ah my waa wixiyga your waa waxaada adiga waxaada marna waa wixiina her waa waxeeda his wixiisa our waxeena their waxooda and it is xayawaankii waxaa noo la adeegsadaa note ogow it is equal to waxay la mid tahay hamza male walaa la iska fiiriya it is hamza male is equal to waxay la mid tahay belonging milkilaha waa to it shayga markaad dhehaysid dibtiisa xayawaanka dibtiisa xayawaanka maqaarkiisa waxaa leedahay it is tail dibtiisa it is wool dhogorteeda it is waa short form of it is waa qaabka la soo gaabiyo oo it is saasaa loo qoraa it com hamza leedahay com akaas waxaa leedahay hamza ama apostrophe s isagu waxay la mid tahay short form waa qaabka gaaban of it iska waa examples tusaalooyin aan qaadano Charles brought his shoes Charles wiilka la dhahayo brought wuxuu kaastay his shoes kabihiisii Asha found Asha way heshay Asha found waxay heshay our lusty camel gilkii naga dhumay ayay heshay Asha found Asha waxay heshay our lusty camel gilkii naga dhumay the dog eegana blaze wuxuu ku cayaarayaa it is tail dibtiisa waa it is tail dibtiisa ku dheelaya lahaansho macna
iyaga iskale. daduuga iyaga balays wuxuu la cayaarayaa itistel dibtiisa. amal tuug waxay qaadatay herleysan casharkeedii last week usbuucii hore. amal ardaydan gabadhan tuug waxay qaadatay herleysan casharkeedii last week sitmaankii hore. casharka halkaasoo kusoo gabagabaynayaa insha allah arday hala socdo jimco wanaagsan.